maxaabiisunu qormaayo golaha inta fadhidaa inta maqana suuqa iska joogtay dilaalka tagtay qatar saacada markii uu sugayay gudoomiyaha golaha gurtida somaliland mudane saleyman maxamuud aadan inuu buuxsamo kooramka loogu talagalay inuu ku furmo fadhiga golahaasi ayaa waxa uu gudoomiyuhu xogayaha golahaasi ku amray inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado mudanayaasha aan kasoo xaadirin fadhiga sidoo kale gudoomiyuhu waxa uu si weyn uga diiriyey xilgudashada iyo waajibaadka shaqo ee mudanayaasha golaha gurtida somaliland tobankiiyo miridhoweeyaad koorarkiina ma dhammo koorabkii ma dhamma nin hadda maqan loo joojin maayo ilaa saaka raggan waa fadhiyey maxaabiisu noqon maayo golaha inta fadhidaa inta maqane suuqa iska joogtay dilaalka tagtay ma soconaysaa rag baan hadda telefoono dira wuxuu ku leeyahay shaqanaysaa oba midaa tan ahayn baa jirta ma garan dee marka waa sii kala daynaynaa golaha maxaabiisaba loo ahaan maayo xoghayntay qabsada hawshiina ka qabsada idaacaddana baafiya shaqadii kale ay lahaan jirtayna ka qabsada maanta halkaa inoogu joogto aad baa u mahadsantiin intiina joogto dhanka kale xogeeyaha guud ee golaha gurtida somaliland garyaqaan cabdinaasir aadan biigsi ayaa midhmidh u xaadiriyey 28-ka mudane ee golahaasi ka kooban yahay intii ka soo xaadirtay iyo inta maqan axmed xaaji cabdi xuseen baa soo gelaya buu waa soo gelaya buu soo socdaa soo gelaya sultaan ismaaciil daahir cali jaamac wafasax xuseen madar xoosh maxamed oo axmed xaaji aadan cabdiraxmaan qowdhan maxamed axmed cali aadan qalinle cabdirasaaq haybe xuseen fure mubaarik axmed jaamac mukhtaar ciise faarax siciid xuseen huruusi siciid maxamed nuur sugaal siciid maxamed cismaan cawil xuseen axmed maxamed faarax axmed shaqo saali la dirir bedel sheekh khaliif cabdiqaadir maxamed xasan khadar xuseen sahal shaqo caydiid cabdi maxamed fasax cawil cismaan maxamuud maxamed shire maxamuud maxamed jaamac abakor shaqo cilmi cabdillaahi xasan dayib xasan axmed cabdiraxmaan cismaan jaamac maxamuud xareed rooble cumar nuur riyaale shaqo maxamed maxamuud diiriye yaa waa saxay waa sii saxay ina cabdiwaraabe waa soos galiya wakiilahay mustafe maxamed xaaji daahir maxamed maxamuud yaasiin cabdicasiis maxamed gaxnuug jamaal cabdillaahi ibraahim jaamac maxamed hirid cali maxamed xaaji huruusi shaqo saleebaan garaseed fasax axmed maxamed cabdi shide
أحمد وابري أحمد در علي محمد ولي ورسم علي علي السعيد حاجة علي النوح علي السعيد حاجة علي النوح مصطفى إبراهيم عيسى موسى حاجة عبد الدعالي موسى هو بحي عبد عبد الله عيديد شقو مختار محمود عبد الله أحمد أو علي آذن بخان. سعيد عبد الله ياسر شامع السلطان محمود نور بخان. أحمد وابري ميراني بخان. محمد شاق عبد الرحمن شقو. أحمد داير محمود شردي شقو. عبد الرحمن أحمد أرائي دين عبد الله هندي أحمد غولي وحن وصل معان بكرعي عبد القادر وحسين مريت خضر اسماعيل محمد احمد موسى بسيه فصح فرحان عيسى وبحله احمد عبد الله ابراهيم قريقه كتشوي ساكا عمر نور حسن موسى ابراهيم ونور شعير شقو عبد الرحمن عثمان حسن محمود علي شري محمد حاج الدعاله قرح بوكان عثمان علي عبدي اسماعيل سليمان يوسف محمد يوسف عبد الله عواري حسن عمر احمد شقو احمد حسن صالح عبد الرشيد شقو عبد الله اذن عبد الرشيد محمد سعيد شردي سعيد محمد ممدوح عثمان حسن ممدوح أبصر. عبد الحكيم شيخ عمر عبد الكريم شيخ عمر احمد فري أبصر. حسن شيخ احمد شيخ نوح ابراهيم شيخ محمود حرسي عبد الحكيم عمر فرح بوداي احمد يوسف شيخ احمد نور فدغي ساكي ايغولها غورتيدا سوماليلان اي كورم لاانتا او باقدين ايا وها كاسو حاداي كوبي 40 مودن oo ka kooban 28 mudan ee golahaasi ka kooban yahay iyadoo oo caadi ahaan uu koormku ku furmo 24 mudan oo ka mid ah 28 mudan ee golahaasi ka kooban yahay gaar ka mid ah mudanayaashii saaka ka maqnaa fadhiga ayaa waxa laga baafiyay warbaahinta dawladda iyo tamadaha banaann gabagabadii gudoomiyuhu waxa uu ugu baaqay 28 mudan ee golahaasi ay ka kooban yihiin in ay ka soo xadiraan fadhiga sabsida